waxaan u maleeyay waqtigan dagaalka anagu bilownay madaxweyne farmaajo madaxweynuhu ahaa waxa uu soo wadanay waa ogeyd soomaalidu waxay ku maahmaadaan ninka waxa soo socda aqoon waxa joogana ma garto farmaajo inay waxan ka soo socdaan iyo waxyaalaha ka dhib badan waa dareemayna waana ogeyn waana aqoonsaneen maanta waxaa joognaa hoyga uu ka dangan yahay degmada Hodon General Sadiq John oo ah taliyihii ciidanka ciidanka gobolka Banaadir ee booliska generalka oo isaragnay si farxad leh ayaan isku gacan qaadnay waxaana ku soo dhameysanay shirkeenii quruxda badnaa iyo kulankeeniba in generalka garabkiisana waxay taagnayd farmaajo markuu 4 sanad ka hor soo fulay wuxuu soo bilaabay salaadiinta deegaanka u dhashay inuu caayo oo dad caayo u sameeyo oo salaadiintoodu dadka ka liitaan waxay taagnayd xilibanada sida gaarka ah noo matala xilibamaha salaadiga xilibamaha fiqiga si gaar ah loo ataago oo dadka indhahoodii ahaa oo la caayo iyagana si oo xilibanadeena nalo tuso xilibanada Soomaaliyeed ka tirsan yihiin inay ka liitaan waa soo socotay waxaa la keenay madaxdeenii hore in la caayo la ataakareeyo oo qaybna la laayo oo qaybna guriyahooda loogu tago sida musharax madaxweyne xaqeen Cabdiraxmaan Abdiskuur kale gurigiisa loogu tagay wuxuu ahaayey ilmihiisii sakuuradka baa la laayay intaas oo dhan ayaa la soo sameeyay waad ogtiin in jarankii kale gobolkan jananadeeda jananka ugu weynaa ee ugu macquulsanaa ee odaygeen ahaana in habe maalimada gurigiisa maalin cad gurigiisa loo dhacay ilmihiisii xaaskiisa loogu galay guriga waa soo socotay 19kii February taariikhdii dhacday waa ogtihiin labadii madaxweyne qaran oo Ilaahay baa weyn agteena ka weyn oo anaga hadaan nahay reer Muqdisho modelkeena ah oo naacidna ka ogoleyn inay iyaga dulmido anaacidna ka ogoleyn inay iyada aado oo anaga nafteena ka hormarinayno ayaa loogu galay hotel ay degan yihiin iyagoo raba inay subaxii 19kii February oo maalin Jimca ah ku aadanayd inay shir inay barnaamij hoggaamiyaan dimuqraadiya oo umadooda kaga cabanayeen gangiskan hoggaamiyo kooxeedka oo waqtiga la ogaa wax uu soo wado waxay maalinba maalin soo socota ay soo socoto waad ogtihiin habeenimo waxaa la bilaabay madaxdanadii qaranka la weeraro markii Xasan iyo Shariif dhigooda la xalaalaystay ayaa deegaankan irdigiisa la xalaalaystay waxaa safarxada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif deegaankan iyaga laga doortay dadka deegaankan iyaga aaminsan yihiin hadaan ahay umada deegaanka gobolka Banaadir waxaan leenahay Xasan iyo Shariif iyo rag la mid ah ninka soo aada umadaan gobolkan degan ayuu nasabkeeda iyo cirdigeeda soo aaday mana ogolaan doon waxaan aad ugu celcelinayaa shir koray oo hadda taagan oo shirkan jaraa'id ku hayo oo jarnaa Saadiq doono joogo anagoo ka soo kicitay Namirlaaya oo ah xarunta ugu weyn ee xaqdirka iyo baadilka mar hore laga diiday iyo kaligitaliska oo ay geesahayga taagan yihiin saaxiibkay Bashiir iyo Cariif iyo Dr. Xuseen oo ah ragii dimuqraadiyadda u soo dagaalamay rag kamidana loo soo xiray iyagoo diidan farmaajo waqtiga iyo sida uu socdo waxaan leenahay Saadiq anaga garab taagan garabkiisa nahay laguma xagudbi karo waa janankanagii shalay hadii 19kii February la aamusay oo la xishooday maanta xishood ma jiro farmaajo maanta madaxweyne maaha 4 sano oo qeylo iyo buuq badan oo dastuur la'aana oo qabyaalad leh oo wax magaratada la soo adeegsado oo aad u fool xun uu soo mariyay waa soomanahay dadku waxa laga yaabaa inay dhahaan nimankaas soomaan ee aqooyaha ka dhalinyarada maxaa ka qeylisiinay nin aan laga sheegay ahaan haanta arkaysa biyo ma celiso nin farmaajo arkaya ma aamuso ama ha soomanaado ama yuuso soomanaanina farmaajo nin u jeedaa ma aamusi karo sababtoo ah mustaqbalkii ummadan soomaaliyeed ee 20 milyan uu god ku ridi rabaa khaasatan magaalada Muqdisho oo hadda dib u soo laabatay oo dhibaato badan iyo xanuuno badan soo martay oo walaaladeen ku weynay inuu maanta mar labaad dumiyo ayuu rabaa farmaajo isagoo adeegsanaya ciidankii qaranka isagoo adeegsanaya cashuurtii qaranka isagoo degan gurigii ummada ka dhaxeeyay oo laba bilood si abusiiba ah u xaaraana uu ku degan yahay iyo wali mana hadda ziyada laba bilood iyo bar ayuu si xaaraana ku degan yahay haddana uu sameystay laba sano oo Cabdulla Shideeye ah uu jeebka ku ritay oo nin mursa la dhaho oo isna u maleynaya inuu iska yahay marfuuc qalam oo wax badan ogeyn oo ugu dhawaaqay isagii 17 xilibaan oo xarunta joogta 17 xilibaan waxaa kale oo ummada Soomaalidu sheegaya social media meel kasto isticmaasho waxay dhahaan baarlamaanka uu kordhiyay baarlamaanku farmaajo wax uma kordhin karaan sharci buu dalku leeyahay sharcigaana la isku maamulaa farmaajo madaxtooyadeena xukumu soo galin isagoo boorso wataa soo dhaweeyna sawa waxa dhici doona inii sheegaa shalay isagoo boor wasa u tuno imaade hadda boorsada xataa kala hari doona isagoo boorso la'aana waxaan in badan dhar walaalo boorsadaadii qaado adoo boorsadaadii wata iska laabo waa diidiyay
هذا ما أقولين بورسلاانو بحدونا ما نكو أقولان دون وحمان تلوسكو هاي استا ألوجو ربطهم يا وما لح صادق دون يا ما لح محو هاي لبدي ملحوينه يا مشرحين تاني شرف تله يا دتك أقويان كأقويان كا ما لح هذا ألوجو ربطهم يدونا وحنا نقبل وحنا نقبل كرنا معها وحورا وفرماج مقالة أن عزة أهلها أذلة إنه كديكو مقالة أن دت كيد عزة قال إنه دل كديكتو وحما جرت هذا هذا إيه ما تيد هذا إيه محوها دت كيد التبر تيار ما نجاب كا إن عقل قال هاي نورك كبعد أنتو سكدو ذو إن أويرا هذا مدحوينا إني أهل نيك ما أنت اعتقاد سن فرماج ومدحوينا ودمبيلة أنا وحاق كلها سو كاجا إلى شو مركا هذا لا يسوا هذا سوشيال ميديا كوجرتو يا هذا ملك لك هذا ليس فرماج ومدان سوماليد مدحوينا وما ومد الصومالي ده مغلسة ومد الصومالي يتبلن يعهد يلاذه نبي محمد صلى الله وسلم عليه وعلى المؤمنين على شروطهم شرط ينود حي كونستيشن كوها كونستيشن كسيدة فبراير وكذا ماذا وحنا نقول جوجا وقلت وحنا نقول ما ملا وقلت وحوها إذا ماذا قرر كنوجا ذيك صلا وقلت وقلت وحيني شيء قد دوني دي فرماجة ويديد يا بدرقن كيس دوني دي فرماجة ويديد يا قلادات كيس دوني دي فرماجة ويديد يا لبدي سنة حرامتها غير مقدسة ونبت أقوين إنجا إنو قد عيسى كمادة عيسى قل مدوك كمادة عيسى هيرشابيل كمادة عيسى بوتلين كمادة عيسى تشوبلين إنجا أفر سنة دول قادن إنه أهو يوين كني حاسس كني جدتك كوام ملاين إنجا أنا عن جدتك كل جوه هني ما أنت أنا إسقى شرع درانة إنه مرلا بعد جنا نظرنا دي لا تعلم إنه مرلا بعد جنا نظرنا دي ما تأهب عيدا أسوق حاجته وعشرة نادي نقول لايو ويالك المها نجي وده نكي أنيجا عن ربي وادم بيله وجادة نكي أنيجا عن ربي ومحد يجسوا حلالة وحلا يلا يما وحاسوهر أمضى الصومالية القيبة هذا كل الدول وحنو شيء يا أمضى حلالين صدق جون ديجيس يكو حس الشيخ محمود الشريف يا عبد الشكور حلالين يو كينونا حلال ونقدوا أنا كنت شرط ما لا عايشين تعلم حجر وحجرت كان يا ما ذحد إن دي جود حلال يستان إنه كينو حرام نقدر نقدر ما دعيس وحاله قرب جوكت مقدس ودلت وين كان وين فرماجة هب كل سكة دل قاد لها على السمايو فرماجة مقدس حكم جوج كرو كمن يلينه مقدس عريدي هوي كوي كينا كويني وحنو ما ترمنا إن هرو صعد فرماجة تندى دي هكل لابتو ummada soomaaliyeed doorashada hakeelaha shiyo miiskaas wada hadalku doorashadu taala suu janaku u sheegay janaka waxa lagu la dagaalamay ogtiin waqtigeenu uu dhamaaday teendada lagu laabto dhah intaas ay dhigiisa lagu xalaalistay war waxaas wax lagu wada socon doona ma waxa soo haray shacabka reer muqdisho ee 17 ka degmay gobolka banaadir dega ee dhibtu ku dhiceyso ee magaaladan iskale ee iyagu qaxaya ee ilmahoodi iyagu dhimanayaan haday dhib dhacdo ay baabaayaan maanta xaq u heeliya ما أنت حق وام محي ما أنت قرصور يا نقطة قرصور يا شو ما أنت إن قرصور النقطة وحكينا يا وحواي إن التاجر تدور شو ليسكون رأسية دور شو ليسكون رأسية مركا التاجر تو أيا وحد نعدون تا إن الحق وهيلس ولا ليالو غير مقدسو دت كيجيو ديجان كدت كان كسو جيدو ولا ليالو ما أنت فرماجة وحور ربا إنه إن الدولستة كع أو صباح أو برنامج صو كع أو مقط فرماجة عن إسك دول قادنا أو إس دياريا فرماجة دولي نما كم قادن كرو دولي نما إنت اللي أجن ما قادن كرو قبل هنو جور مجالن هذا سنة كوسي صعد ورماش حسن يا شريف لي جود لو حلا على سنة أو عبد الرحمن عبد الشكور يصدق لو حلا على سنة حاجاتكم ولا نسان اللي بعندي كم تلاي عبد الله محمد نور يا ما هاد سلط يفقينت كيهن توجو للاين يدي جود حلاليا وروح حاس وحنا قبل ما سلط دين تانو سلط دين تكحنتا اللي بعندي اللي بعندي كحين ماذا حدينو ماذا حد كحنتا قد أن كأكسب تدر قد أن كأكسب تجرين دونا مجرتو إذا كيالينا مجرتو أما سي بي بي أو أما فرماجج فديس أو أما كنا لما كنا عارسنا أو أما كنا لنا شيء دقن ولا سوء ذيك سد أو كاميالي إنه ما دحدينا إن الله منا أقبل إنه ودفاعنا وأنا كل ما هنا منا أقبلنا إنه دلني مو وحاسوها رأي إذا كقرنك وأكبر حوارك هذا ديري عفوا إذا كقرنك وحاليها وحاليها ولا ليالو عشورة عدعتان يتوتها أدهرين تهين عشورة دكدة مقدسة على جقدة فرماجة تكسيجي سمريكا ككموس صوش قينين هداي حيرتة دكدة مقدسة إيربوتك مقدسة عسكر هان ميسان وحاسس طلبات يكون يلبات يكون يلبات إيو عينك كي قرن كهارة الدولة دولة دفاع جري يو بكاره كتوكسل أو جين كده هي دولة بكاره كويل كعرور صدا شلين شلين لقصي مخربك وعينك كي قرن كمر كي قرن كودي دفاع وين توكسي أي بكاره ودح جوجنا ويتوكسنين هدي عاد ما تقرن كين الدفاع عن ويدان
oo madaxweyne farmaajo kale yiraahdo farmaajo waqtigiisu dhamaaday amarkiisa qaadatan oo hoggaamiyo kooxeed farmaajo u heelisan horta waxa ugu horeeya duloobaayo ee gaajadu leenayso ee sharafta weynayo oo xasaanada weynayo waa inki dalkan dib u dhisa ku socda meesha aad maraysaan mushaharka aad leedihiin waana la siyaa ku ka badanaad helaysaan dhaqaale ka badanaa helaysaan magaaladan badbaadiya John Raaca John Tusaale inuu yahay John Raaca John hala raaco John iyo rigiisa hala raaco jarnaal Saadiq John iyo rigiisa hala raaco madaxda qaranka madaxda qaranka madaxda qaranka madaxda qaranka horena waa walaaladiina taageera taageera hala is ixtiraa ixtiraamka madaxdii hore ayaan wax ku nahay nin Xasan iyo Shariif ixtiraami waayo sharaf kama sugaayo aniga nin dadkiisa ixtiraami waayo daba dhilifa political gondabka kuwa loo adeegsanay oo kamid yahay anaga kuwa namatalay xildhibaanada ay kamid yihiin kuwa salaadiinta sheeganay anaga nama matalaan deegaanka nama matalaan calooshoodii matalaan ninka deegaanka matala waa ninka maanta kaca ee magaalada Muqdisho u diida xabad inay ka dhacdo magaalada Muqdisho xabadeeda waa inaan diidna waxaana ku diidi karaa hoggaamiye kooxeedka filada ku jira inuu doorasho ogolaado waxa xaraamtay labada sano soo sheegtay lagu horistaaga waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed 20 milyan meel kasta joogaan waa salaamaya dibad iyo daaxil meesha joogta waa salaamina waa in laga heeliyaa kuma laaban karo 21 kaliitanis waa in farmaajo la diida waa in hoggaamiye kooxeed laga hortaga waa in dhiigaaga aad hurtaa si ummada Soomaaliyeed inteeda soo harto sharaf ku noolaata waxa soo haray qolyaha meelaha fadhi ku birrada fadhiya ee oday farmaajo fadhi ku dirka warkiis u sheego guriyaha qurxoon anaga dhisanay hadana waa dhisahayna wallahi si inaad guumeys nagu maamulin waa kula dagaalamayna hada diid balanteenu waa inaan diidna dulmi anagu ah dhalinyaradii kacdoonka gobolka Banaadir ee hoggaami jira banaanbaxyada dictatorka looga soo horjeedo oo ka koobnayd dhalinyaro wax baratay oo magaaladan u dhalatay maanta waxa soo gaarnay xarunta shirkol official ee uu degan yahay generaalkeena Sharaf Kale Saadiq John waan ku soo salaanay waan ku dhiirigelinay waxaan u sheegnay in aan garabkiisa taaganahay waxaan u sheegnay in aan diyaar u nahay markasta in aan ka soo horjeedno dictatorka mushkiladda oo umadaan badane aan diyaar u nahay inaan ka dulqaadno waxaan ku baaqaynaa anagu ah dhalinyarada gobolka Banaadir in aan u taaganahay in aan dictatorka iska xureyno hadimada iyo dhibka uu noo geystana aan ka baxno umadana aan ka dulqaadno ayaan habeenii maalin taladeeda iyo hoosheeda ayaan u joognaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir farmaajo sidii aqyaarta ay sheegtayba 4 sano ka hor si sharaf leh ayaa loo doortay waa la soo dhaweeyey waa la maamusay 4 sano uu madaxweynaha ah kama shaqeynin horumar Soomaaliyeed dowladnimo Soomaaliyeed iyo wixii loo doortay midna ma uusan ka shaqeynin wuxuu yimid halkaan ayadoo federaalku uu dhisan yahay oo hay'adihii federaalka ay dhisan yihiin oo ciidanku dhisan yahay oo siyaasadda arrimaha dibadda ay fadhiiso ayaa loo dhiibay waxaa la rabay inuu dhameystiro shaqada ka dhiman dowladnimada Soomaaliya oo ah ee kuu ka tahay dastuurka in la dhameystiro dhismaha ciidanka la dhameystiro xoolo badan oo noocaas ah in la qabto ayaa loo baahnaa laakiin wuu ka leexday sanadka koowaad ba shaqo wuxuu ka bilaabay federaalka inuu burburiyo sanadka labaad farmaajo shaqadiisa waxay ahayd inuu umada Soomaaliyeed dhaqankooda iyo dadkooda wax garadka lacag la luusho uu ku kala fasahaadiyo sanadka saddexaad wuxuu u soo jeestay inuu dowladnimada iyo federaalka dhisnaa uu ku bedelo dad asiga taageersan oo aan deegaanada ee hadda madaxda ka yihiin aysan ka turjumi karin ayuu si xoog ku geeyay asagoo ciidamada Itoobiyaana iyo ciidan kale oo aan sharci ku dhisneen oo asiga si gaar ah asiga Fahd Yasiin uu sameysteen adeegsanayay ayuu ku burburiyay federaalka taas ayuu ka shaqeynayay sanadku ugu dambeeyayna muddo kordhin ayuu ka shaqeynayay haddana dhalinyarada gobolka Banaadir gaar ahaan dhalinyarada kacdoonka gobolka Banaadir anaga waa ogeyn 2 sano iyo bar ka hor waxaa banaanka u taagneen oo ku banaanbixinay farmaajo oo aan diidanin muddo kororsigu uu damacsan yahay iyo waxa ka dhex guuxaya anaga waa ogeyn dad badan oo xildhibaana iyo dad badan oo aqoonyahan oo magaalada nala jooga weynala yaabanaayeen laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa saraakiisha ciidanka iyo aqoonyahankii iyo ganacsatada gobolka Banaadir inay wada fahmin hal sano iyo bar ka hor wixii aan ka hadlina maanta inay fahansan yihiin ay u jeedaan ninka inuu u xubsiibto dictator laakiin waxaan leenahay dictatornimada uu maanta ku taamayo waa mid aan tabar badan lahayn dictatornimada uu maanta raadinayo waa mid aan meel gaari karin dictatornimada uu maanta raadinayo waa mid aan Soomaaliya iyo Muqdisho ka soconaynin dictatornimada uu maanta raadinayo waa mid riya ah ee u soo sheegeen Abiy Ahmed iyo siyaasi afwarka
تاسنا آنها گمیده نخستن اینا ما هن مقاله دان دگن نهای داد کو حسوب برتان نهای هدی خوب تهای یقین مقاله دان واهی سنا هدی تهای سراکیل یاد داد به هالکی دگل که هر کانم دن عکست دیار بیکویین هدی تهای دگاله یاد به هالکی هنتی یه تلانه یعقل انت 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 با دیار بنویین وحن عدر کلیه های شعب کرر مقدسو ها ادیار گروبان بنام بحوين ومدكررسيغا يهوغامي يكوحيد كفل الصومالي يجوغل لغسو هرجيدو بنام بحان نماهن بنام بحان نماهن اغادا مد لغاب بريا يفرماجو يوسيرا ديسا سيدا حسن حندو بيوكالي ولو ديسانا يفصح بنام بحان هرايبا اوشيغنا انغا وحان حسوستا لحدي بشي جولاي بنام بحا قباناي او دشيكن نغولو ردو نولا اديك سدي ورسا عافادت مالين تدنبا ان قبانا ايان كوشيغي او دهي ادي شعب كلغا جوجيوا يا عبرنتا او حرية ده هدالك لو ديدو فرماجي دشيكاها او هستو او مدو او صو ديرايو داتكو ويهستان وينا لصو بحا يان وانا لأديك سنايا عيدان كا iyo dadku sida qaldan u isticmaalay u jidka qaldan ka lixiyay banaan baxan ma hor istaagi doonaan banaan baxan waa la qabanaya dhashiikiyal baana ka horeeya dad isku tashto hubaysan ba ka horeeya dad magaaladoodu jooga ba hor kacaya waana la qabanaya hadii uu isku dayo dadku u adeegsanaayo oo meelaha ka keenay asigu xujaar kamid yahay ciidanka nimanka haysta iyo bixi haduu soo diranay ha ogaadaan sida walaalkay sheegay farmaajo boorsadiisa ayuu ka carari doonaa meesha ayana loogu gali doonaa waana ogtihiin digtay tar badan oo tabar aan lahayn oo Afrika ka dhacay in shacabkii deegaanada ay gumaysanayeen dadka jooga ay inta meesha ugu galeen hilibkooda jarjaray.